madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa maanta xafiiskiisa kulan kulay ee safiir ku xigeenka Nauru ee fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya Ambassador Stan Christensen oo weelinayo wargeysigaarka ah ee Nauru u qabilsan dalalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo soo kala Soomaaliya Ambassador Thief Jehanison kulankan ayaa intuu socday laga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka labada dal iskaashiga horumarka iyo wada hadalada Soomaaliland iyo soo kala Soomaaliya iyo kaalinta uu dalka Norway ka qaadan karo waxaana jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhaweysay in Norway kaalin ka qaadato wada hadalada iyo kala gurashada labada dal maadaama waddanka Norway yahay dal dhexdhexaad ah isla markaana leh waayo aragnimo dheer oo ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo nabadda adduunka ugu dambeyn waxa uu kulankaasi ku soo dhamaaday safkarad buuxa ma jiro wax faahfaahin ah oo laga soo saaray kulanka madaxweynaha laama hadle war saxaafadkan waxa ku saxayna afayeenka madaxweynaha Soomaaliland محمود جامع ورسمي حمسة موسى عبدي حمسة درحة تلفيشن كمدحة بنان السهر ويالات هرقيسة